ayay subax wanaagsan macaan. Wiilkii ku imaanayay Doraad oo muxuu ahaayey toole ku soo booqday waaye, maantana waa kugu soo noqonay oo fariimihii dadka Soomaalida iyo waalidkood iyo ayeeyooyinkood jecel baa waxay nala soo hadleen, waxayna yidhaahdeen ilaa wayla ayeeyo ku noqo. Waxaan ku wadnaa hadda caananiidihii caanaha dadka waaweyn loo qasama aragtay. Baan kuu keenay marakane cadiyan kuu keenay buskud aan kuu keenay timir baan kuu keenay iyo kaluun ma garatay adigana insaasa ala khayra idii keenay ilaahayna khayrana loo keenaa marka waxa waaye dadkii waa aaday u rabaan inay maaragtay kula soo xiriiraan kadibna dee meel lagaala xiriira male annagii baana soo waceen ma ogtahay hawl bay rabeen inay kuu qabtaana waa isu kaa xilqaameen markay isu kaa xilqaameen dad lacaga kuu soo dirdiray baa jira lacagta qaarna xawaaladay taallaa qaarna aniga telefoonkaygaa lagu soo diray marka lacagta hadda telefoonka ku jirta oo lasoo diray $300 waaye lacagna xawaalado layga soo wacay xawaalada amal xawaalada amal la yiraahdana waa soo waceen kuwa hodan galooba la yiraahdo waay soo waceen marka magaciya aniga xabiib baa lay dhahaa xabiibay ku qoreen magaciina waxa waa telefoonkiina waa saxsan yahay magaciina waa saxsan yahay laakiin xabiibadii ninkii waa diiday gaalkacyuu joogaa laakiin qoladii lacagtaas soo dirtaa sixi doonta ma garatay annaga reer Puntland waa isu kaa xilqaano annaguna hawshaynaan dhinac ayay ka galnaan rabnay allaha toosiyo lacag baa laguu soo diray xagga laga soo diray gabadhaana habaryarta u tahay gabadhaana alle nooshahay maxaa u tahay gabartaadaa dhashay toddoba cunug oo agoon ah gabadha waa wada hadalnay xalay kowdhe waxay ii sheegtay in ay meel halkaas oo siinka dheer maaldhaa mise birta dheer raadeerka meel la dhahaayo in ay iyaduna qol ku leedahay adigana a boos ku leedahay ma garatay waxaan idhi meesha maamada boos ku leedahay waxaan uga dhisaynaa guri iyadu ay leedahay oo khaasa ma garatay saakay markaan soo wacnay waxay tidhi ninkii odayga ahaa oo caruurta dhalay baa warka keenay sheekadii marka hadduu sheekadii warka keenoon meeshii guri laga dhisi karin wax allaale iyo wixii dhaqaalaayo lagu haayo waa lagugu maamuusayaa meeshana dad islaamaha jooga magaaladan shirkadda hormuud baa joogta dad culimaha jooga annaga waxaa naga go'an dadka soomaalida ayaa kuu soo qareemay qof walba magacaagay sawirkaagu haystaa dibadihii ma garatay intaan noolnahay wixii lacag oo na soo gaaro xaggaaga hooyo waa kula wadaagaynaa waa kaa warhaynaynaa telefoonka waan haynaa dadka waa kuu damqadeen qof walba waa ooyey inuu kula soo xiriiray rabaan maadaamaada telefoon lahayn annagaa kuu joogna ma garatay khayrna ku idii joogo ahysaad iigu safan tihiin khayrku haiigu safta marka waxa waaye waa kula joognaa wiilashaadiaa nahay aniga hooyo iyo aabbe toona ma haya iyo ayeeyo ma garatay kulli adaa ii ah ma fahmaysaa kulli ada qofdimatay oo baabuur intaas biyuhu iigu jiraan u isoo qaaday aniga ilmaha meel aad ku baridiin oo biyo lahayna idigeyna kaasna waa u duceeyey macaan waa kuu soo akhbaaraynaa waa kula joognaa intaan balad weyna joogna